معدك دراساتك ديرجلنتي أو أبالمرينة ذي أولي بمركزيتي شهادة شرفيو سجدون سي شخصياتك سنتك لمدة كنت ميوسيتك هاين شخصياتك أنك موقضي والقبط شو أنا سيتي أو يوكمت هاين سور قاديال قنع ستا يوليبا قرمت كي أبارو دات سمايين معدكو يا أولي بمركزيتي وسي سند والببيي أبالمرينة شخصياتك إنك فايل هاي سند والبا فاين توركم ولي بنين فيريا سي شكري اسماعيل احمد شكري بدان وي بهايتيا مناسبه سنه كي بمر لقوبدا وا وي بلكا بالمريا يي سنه كاستا شانت قف ان كدالكي والتر كفيلا بلشدا كونفور غلبيدا وي بوا سنه كي لماد اي ابالمرينتن لبيا مدحدا مامولكا غوبلكا كان دغمدا agaasimiyalka wasaarado maamulka aqoonyahanada madaxda warbaahino kooxda fanaaniinta ee ururada bulshada rayidka ayaa ku qayb galanaya munaasabada agaasinjii ee danweynaya way baha qaban qaabiyaya macadka abaalmarinta ee dhirigelinta koonfur galbeed oo iyo hormuudka ku eeyin lamada wariye ee la gashal magacaabo maxamed abd al-aziz salaada iyo siraaj sheekh isaaqa anko horeen siraaj sheekh isaaqa ee maxamed abd al-aziz salaad dadawa iyo wayba iyo ku hadalayna ujeedada sanad walba iyo qobadayaan munaasabad sidan oo kale ee si la socotaan sanad hore may soo binay abaalmarin soo kale aan samaynay haflad oo ku dhigay toolka maamulka gobolka siisim baa saasan haflad in korreeyay qobana hayti sidii bana macadkan dhiirigelinta iyo abaalmarinada haldorka sanadka maysi haqab qaabiyay oo sameeyay isla samaynaya iyo saaxiibkay maxamed cabdisiis salaad oo isimooda ka saasan oo lan sulufiya iyo maduuna aragnay dad fara badan oo bulshada kumid ah bulshada ka dhajaran oo haldoor waxyaabo fara badan iyo qobdaan maduuna aragnay maysi arnay ugu yaraan dadkan may mudanyin ahaa in la dhiirigelin hadafkuna lana meeyey ama ujeedadan aan aasaasin ururkan ama macadkan iyo weliba kabaas awood fara badan saasan hataa aan lahayn walaalanka dhiirinay una intan dadan intan iska shaqeynay intaasoo dhan aan soo bixinay meesha taas ma aha bulshada xaqiiqdii ardayda ana may ku midahay bulshada magaalada baydhabo shaqsi waajib oo shaqsiyadeed aan isaaran jiray ama bulshadan horumarintii waxyaabaha oo saaran jiray walaalkeen maxamed abd al-aziz saasoo kale isin saas leh dhan kasmiira ku eedinay marka haddii qofka bani aadamka walqoobadi aadan in kama hadnagnayn xaqiiqdii horumar dareero in la dhiirigeliyona ardayda waa eedin muhiim ah laakiin waxyaabo qaar oo gobolada kale dalku uu ku duugna jarta ona lankaan wal kasta hadii uu soo bii walwal uu soo bii bulshadan wal kasta ka kordhi aanu ma amaanan laakiin la hanu sheegana dhalinyaro isleey amaantu isleey aanu ma sheego koo horta ma fadaana fikirku isaga ma baabeen ona isma hadnagna qofkaan walqoobada sanad walba abaal marin haddii nin suurtagal ah may fadaanayaa in hata magaalada baydhabo dhexdeeda ku bilaabanay bulshada inta badan la abaalmarinayo magaalada baydhabo la roogaan laakiin in koonfur galbeedoo dhan macadka ardayda daraasaadka suubiyo gobolada oo dhan meel raadsana dadka oo guulaysadaayeno mise sanadkaasi in qalaman inay abaalmarin rasay inuu daraasaadka suubiyo sanadka dambe insha allah qorsheyahayna عبد الرساق ميبا وكيل كويا قرر في المدى قرمة دولار قرر كومي بسوبينا دفعا والدتك رمصوبنا ميسو تبينينا ديو هنقولي استان قرلي ما هرس هاي مستد ديو ايد معناها مدى دابش دروف من عدى من هاي تنتيو وقالا مدى بحالة وعاق ما تاطري للنور من هرق ما تاطري وقرمة دولار بسكرو تلواتون اللي كون دولار ya santu namo kontinisiye kiwa erumye ay nasu tgeli antebe yewala ka kala da gurahay ha nasu tgeli se uri na pran na pan mayal do mani shatan dekhi tan mayaloy ki kar kar no yo kardan wasi un kala ha paydebo atu si tamman da hesa si farai ama beleba diktanai me ba beleba kusudir si di bejit kan kasam inta padan kus termalo social media na hakal ba hakal tu terlo
هاتوا يفيسبوك كده سارح وهمتي يا بلتر البيضة صالح علي محمد او كماغا دير صالح قيسا way bahayay shakhsiga la ka abaalmari sabr qaadaganka fayla sanadkii bahi konfur galbeed Elias Ali Nura agaasimiga TV ga konfur galbeed ana milkiiliga TV ga Janaawka ya la ka abaalmari usuna ganacsigaga anka fayla waana sanadkii lamaada oo ka guuleysada abaalmarinta gudiga gurmad walaal abaalmarinta ya mutaysadeen sanadkanga kooxdaha nagawka bilicda magaalada Baydhabo qaybiye ku hayeen abaalmarinta ee gudoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyowa ya usuna hanti abaalmarinta sanadkii bahi ee 2018ka abaalmarinadan sanad walba libiyowa way buu ahaano dhiri galiyowa han wal qabad ka sameeyowa sanad kasta wayna muhiimada eeta anti shakhsiyaadka bilado la siyowa dadaalsho iyo ku dheerayaan heerka iyo hadrooganga Shukri Ismaeil Ahmed TV Janaawka Baydhabo.